جديد كانوا يسوقوا جيران بلاس يدبدمس أي هيا دمارينتا مصيبوين كقران كالصومالية دي الصدماء حيكاية شيء بانجي قادون كا يدو مشروع عن لو صومرين ايو وزارة دمالية دا حكومة دا فدرال كيو صوماليا حارون تهول قلا دا قرقار كدك دقا اه اي مقدشو ايا لغو صوب بانجي قادية كان وحانا كهال لأي قدوميا ايا دمارينتا مصيبوين كقران كالصومالية دي الصدماء محمود معنى عبدالله ايا دمارينتا مصيبوين كمانتا اي تيميدي دالك وحا كسو عدي بحرين حوغن ورنتي قبل بضانا دالك كميدا اي عدمد حوغ الصوماليات اي قواريتي الشباب كو حرين ايان كوا صو رنتي اي هي ادو iyadoo runtii kaashanayso international bank iyo umada Soomaaliyeed ay gaarsiisay ilaa 500 oo dad ah dawo iyo cunno oo gobolada kala duwan ee dalka ah hay'adda maareynta masiibooyinka maalintaasi la aasaasay dagaalada socday waxay kalifeen in qaraxyo iyo dhibaato badan dalka ee guud ahaan gobolada qaar kood ay ka dhacaan ilaa 300 iyo konton dhaawac ah oo runtii gobolada dhamaantood ka wada dhacay ayay adu soo daabushay oo runtii dad shicib ah oo runtii ay khawaarijta iyo qaab kala todo badan ay dhibaato u gaartay kuwaas oo qaar kamidana dalka wax looga qabtay qaar kamidana laga ma taqaana dibadda ay hay'addu ma taqaana u suurta gelisay hay'adda maareynta masiibooyinku waxay runtii la tacaashay qaraxi zooba 2 oo runtii dhibaato weyn umada Soomaaliyeed ay ku gaartay ilaa 400 dad gaariyo dhaawaca ilaa 120 dhaawaca taasoo runtii hay'adda ku kaliftay inay gurmadkii ay sameeyneysay ay runtii u baahato qalabaad dheeri ah taasoo rabna inaan idana ka hadalno maanta qalabka hadda runtii qaanteena soo galay taasoo runtii hay'addu ay wax badan ka qabatay ama ha naqato sidii dadkaasi dhaawaca loogu gurmalaha ama ha naqato dadkii faamiliyadii iyo qoysaskii dhibaatada ku gaartay sidii wax loogu qaban lahaa hay'adda maareynta masiibooyinku waxa ogtiin inay la kulantay abaar runtii aad u baahan oo dalka ka jirtay abaartaas iyo ka bacdi oo fatahaadana ay ku xigsatay ilaa 12 milyan oo qofood ayaa la gaaray dalka oo dhan guud ahaan labadii sano runtii aad u ay shaqeynaysay waxaan runtii rabaa inaan runtii idin sheego fatahaadii iyo mataqaana waxa uu ahay ilniinadii baashal dhig jiray oo dhibaatada wanoo geysatay hay'adda maareynta masiibooyinku waxay geysay ilaa 60 doomood oo ay kala gaarsiisay meeli goobii ay fatahaadu ay ka jireen oo runtii meelaha qaarkood ay aad u dheeraayeen oo transportation-ka dhibaha laakiin hay'addu iyadoo mas'uuliyadda loogu talagalay qabsanayso ayay shaqadaasi qabatay hay'adda maareynta masiibooyinku iyadoo og inay xaalada dalka ka dhici kartahay oo ama ha naqato fatahaad ama ha naqato abaar ama ha naqato qaraxyadan iyo dhibaatada taagan xaaladaha emergency ku talagalayso waxay taabar u samaysay ilaa iyo 300 dad gaarayo kuwaasoo isugu jira shaqaalaha hay'adda iyo dad runtii volunteer ah ama dadka runtii iska wax u qabsa ah oo rabaan in markii dhibaato ay jirta aan u yeerano oo hay'adda kaalmeeyaan kuwaasoo runtii aan u tababarnay qaabka xaaladu markay dhacdo loola tacaamulo qaabka coordination-ka loo sameeyo iyo qaabka runtii loo dadka loo badbaadiyo runtii waxaan ku faraxsanahay inay runtii tababar wada qabaan waxaan u mahadcelinaynaa ciddii naga kaalmaysay oo ugu horreysa dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar waxaa kalantood hay'addu ay hirgelisay xarunta Sodma oo runtii ku taala airport-ka agtiisa taasoo runtii hay'addu ay dhistay iyadu oo runtii ilaahay mahadiisa maanta ay qalabaysan tahay diyaarsan tahay xarunta ugu weyn oo eelwoona kara ay ku taalo xaruntaasoo runtii iidane qalabkeedu u dhameystiran yahay ama satellite ha naqato ama qalabkii kale ha naqato hay'addu u dhameystirtay si ay u sii saadaaliso xaaladaha imaan kara waa ogtiino mar oo ama fatahaad soo socoto ama abaar soo socotay xarunta ka digta waay oo runtii dadka la wadaagto xaruntan aad maanta joogtaan oo xarunta National Emergency Operations Center-ka la yiraahdo runtii waa xarunta looga shaqeeya xaaladaha degdega ah xaruntaasoo runtii iyadoo faaruq ay hay'addu u timiday waa ku mahadsan yahay dowladda Sweden iyo ciddii naga kaalmeysay laakiin annaga oo kaashanayno haddana dabcan ummada Soomaaliyeed iyo ciddii kalantoona kaalmey karto xaruntan qalabaysan oo runtii wax kasta ay ku diyaarsan yihiin waxaa ku diyaarsan call center-kii oo ay mataqaana qalabkiisii iyo wixiisa dhamay waxaa diyaarsan xarumihii iyo xafiismankii oo dhan waxaa diyaarsan qaybtii emergency-ga oo markii loogu talagalo xaalad weyn ay dhacdo ama madaxweynuhu ama barnaamijku ma jaargareey ay tahay oo kulli qalabaysan runtii waa hay'adda iyo runtii labadii sano waxay gaartay runtii dalabkii ceelasha biyaha ay addu mar alaan markay timiday waxay ogaatay xaaladda dalka ka jirta inay ugu weyn tahay biyo la'aan maray biyuhuna dilayaan iyo maray mataqaana naga maqan yihiin runtii waxaan dalabnay ceelal oo aan ka dalabnay dowladaha runtii saaxiibadana la ah qaar ka mid ah ceelashaasi
oo ilaahay lixdan ciyaal ay fuleen inta kalantoodna waa ku daba jirnaa runtii hay'addu iyadoo runtii kaashanayso xaaladda lagu jiraa iyo dadka Soomaaliyeed oo wabiyada kaag dhow waxay hay'addu ka hawlgashay meelo biyuhu ay kasoo fatahayeen wabiga oo ama ay magaalooyin ka dhibaateynayeen ama ay beeraha ka dhibaateynayeen taasoo ugu horeysaahay buuxintii iyo mataqaana wabiga biyaha laga celinayo inay dadku soo fatahaan magaalada Doolow iyo meelo kale oo la mid ah hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay dalabtay qalab isugu jiro runtii qalabka dabdamiska iyo ambalaasyada oo runtii hadda maanta hortiina ka muuqdo kaasoo runtii hay'addu ku guuleysatay inay qaybtii ugu horeysay ay maanta soo dejiso waxaa u dalban hay'adda qalabo kalentood oo sidii qalabkii cunnada lagu qaadi lahaa iyo waxaas oo dhan waxaan markii runtii ku faraxsanahay inaan maanta soo gaartay qalabkan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celisho World Bankiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca SCRB oo runtii markaan nimiday aan hawshan ka codsanay annagoo u marayna wasaaradda inay qalabkan noola keeno waxaa maanta hortiina ka muuqdo qalab diyaarsan waxaa diyaarsan dadkii ku shaqeyn lahaa waxaa diyaarsan dadkii coordinate gari lahaa waxaa ogtihiin markii dhibaato dhacdo isku dhexyaaca dhaco maanta waxay xaruntan diyaar u tahay ay wax walba diyaar u tahay haddii dabku kacana inay dabki demiso waa ogtihiin qarax markuu dhacaatay dab wataa oo dadku gubaya waxaa diyaar ah dadkii ka shaqeyn lahaa oo gurmadka isla markii filin lahaa oo dhaawaca duubi lahaa oo dhaawaca qaadi lahaa qaarkood dadka dhaawaca ahe sidaa u qaadi lahaa tee maanan aqaanin tababarkii iyo xilliyadii 2 sano lasoo dhaafay aan soo qaadanay wuxuuna baray dhibka ugu daran oo nagu dhacaahay maba nagu dhici jiray ma qaruxu markuu nagu dhacaahay dadka naga dhintay waxaa ka dareeday dadka dacdayrada nooga dhinto maanta arrintaas waa laga tegey waxaanutu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka intaba inay markii xaalad ilaahay nooma keeno laakiin markii xaalad jirtaahay ay xarunta la soo xiriiraan si ay mataqaana wax walba ay u noqdaan wixii loogu talagalay aad iyo aad u mahadsantihiin mahadmato wakiil Honkabel TV Muqdisho usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas